Danjiri Donald Yamamoto oo sheegay in ujeedka safarkiisa Hargeysa uu ahaa mid isdhexgal gobolada isagoo sheegay in arrinkan isku xirayo bulshooyinka uu san kaliya ku ekeen Soomaaliya ee guud ahaan dalalka ku yaala bariga Afrika sida Kenya, Djibouti, Ethiopia iyo Eritrea. You know, I visited all of the regions of Somalia. So the purpose is regional integration, not just within Somalia area, but also with Kenya, Ethiopia, Djibouti, Eritrea. So I've been to all these countries, I've served in these countries. Danjiraha Mareykanka oo ah diblomaasi rugcada ah ayaa sheegay in gobolada uu u leeyahay aqoon durugsan oo marka laga hadlayo dalka Soomaaliya oo uu ku dhawaad muddo 20 sano ah uu iimaan jiray kana tagi jiray. You know, I've been in and out of Somalia for 20 years now. Somaliland, Puntland, Jubaland, Galmudug, Hirshabelle, and Mogadishu, all the areas and territories. Danjiraha ayaa tiriyay dhammaan maamul goboleedyada uu ka tagay Soomaaliya, waxa uuna carabka ku dhuftay in ujeedka booqashadiisa Hargeysa ay ahayd in uu u kuurgalo fursadaha dhaqaale iyo xaaladda bini'aadamnimo. So the purpose of going to Somaliland and all the other areas is really to look at economic opportunities, assess humanitarian issues, because right now Somalia is facing a very terrible drought, which affects particularly Galmudug, Somaliland, and Puntland. Danjiraha mar uu ka hadlayay arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in siyaasadda gudaha ee Soomaaliya ay tahay mid u taala dadka Soomaaliyeed oo Mareykanka uusan la jirin garab gooni ah. So as you know, over the years, the issues arinta deegaankaas waxaan u deenayaa Soomaalida iyo sidoo kale ururada ka jira gobolka sida IGAD, ururka bariga Afrika, marka waxaan ku celinayaa hadii aan nahay Mareykanka lama safanayno koox dhinac ama deegaan, waana hab aan ugu dhaqanno caalamka oo dhan. Waxaan ku egnahay arrimaha gargaarka, caawinta dadka iyaga xalka gaara arrimahooda, innaga waan ku taageernaa waxa ay ku heshiiyaan. Regions, we're not going to declare one way or the other or any positions.